بسم الله الرحمن الرحيم وقصد كتابك قرآنك كريم كأها اللي قرأي ديقة سدام حسين مدحوينيه هوري ايه ودنك عراق ايه سبب تلوغ قرأي تاني وحاي كمي تهيقي سوينك اللي يابك له ايه فلالكي وكوك عاي انتي ونولا مدحوينيه ودنك عراق سدام حسين او اها نين امو ربضان او اسميه ان بدن اي ورباهين توك هذا شيء قصدني وحاي اهيد قصة اللي ياب له او دعضي انتي ونولا وكتاب قرآن كريم كأه وكتاب قرآن كريم كأه كعنت أي لغو قري خدك كقرانينا وديقي مدحوينيه لديلي عراق سدام حسين مدلة بسانا أح أيا فرشاحن أدرشي دالك عراق وقريي إيا قبرك الكالسة عافباد أح وديق كينيسي أي كشقينيين قرالك كتاب كان قرآن كريم كأه وكتاب دميستيران أو لغو قري تضبي إيا لباطن لتير وديقي سدام حسين أح لكن ما أح ديق لغا سوقا دي مركي أودينتي ee wadiig isaga oo caafimaad qaba oo ku talagalay si joogto ah looga shubay si loogu qoro kitaabkan quraanka kariimka ah muddo 17 sano ah oo ka dambeysay markii uu mareekanka qabsaday ciiraaq lama arkin kitaabkan ama ugu yaraan indhaha dadka ayaa laga fogeeyay lama oga waxa ay ku falaan ama sida ay ula macaamilaan hoggaamiyeyaasha cusub ee Saddam Hussein uga dambeeyay xilka talada dalkaasi ciiraaq kitaabkan دور إيه سدون سنة جرسدي وحاو وقتغان كو كيتسين يهي مسجدك أم المعارك أما أم القرى إمك الله يقعنو إيه مغالة بغداد وحانا لشيغا إن مامولاد سياسيغا أه إيه دالك عراق أي كو أدكاتي إن أي كتخلصان حلي أي دغال كل جيران دمامبا ريادت كي سدام حسين إيه هداغا وحكستا أو جيرتان كي هو غاميهاس علامة أنغنكرا لكن حساسيات دا أرهنتن أوغيد كما أي قوليسان إن أي كتاب كان ترتران أم قبان sababta ugu badani waa kitaabkan oo gacanta ugu jira odayaasha iyo hoggaamiyasha awood leh ee sunniga dalka Iraq wargeyska The Guardian ee ka soo baxay Ingiriiska oo mar warbixin ka sameeyay kitaabkan Qur'aanka Kariimka ah ee lagu qoray dhigi Saddam Hussein ayaa sheegay in isaga iyo xamaan kale oo ula han jiray Saddam Hussein ay gacanta ugu jireen gudoomiyaha culimada al-Sunna ee dalka Iraq Sheikh Ahmed As-Samra'i Sheikh waxa uu wargeyska u sheegay إن أي رنتها إن سدام حسين وسميه قلادات إيه وحيابة بدن وأن دينة إسلام كبنين لكن هدنا إن أي قصب أهيد إن أو إلاليو كتابكن كارهان حلقي أو دلقاسي قعانتا أو غلاي مريكنك إيه وحكست اللبوبي وحاو الشيغي إن سيان لوهلين أو قريجيسة إيه قريها دادك إهلك أه أو مربا مدقين جري أو ديجي جري هدبا سيينو أغان السببتا أو سدام حسين ديجيسة كتابكن أو قري إدى قرتي إيه وحلقي يري بل هدهينو إغنو sababta ugu weyn ee madaxweyne Saddam Hussein ku kaliftay in uu 72 litir oo dhiigiisa kamid ah u shubo si loogu qoro kitaab Qur'aan Kariim ah waxay ahayd nidir uu galay oo u fulinay 12kii bishii January 1996kii ayaa inankiisi cuday oo ahaa wiilka curad ee Saddam Hussein waxa magaalada Baqdaad dhexdeeda loogu sameeyay shirqo la doonayay in lagu khaarijiyo gaariga uu watay ayaana dhinac kasta laga qafray rasaas taasi oo sababtay inuu dhaawac aad u weyni soo gaado waxa la sheegay in Saddam Hussein uu wiilkiisan aad u jeclaa sida uu aba kastaaba dareemi lahaana arintani waxa ay ku abuurtay naxdin iyo warwar weyn waxa isaga iyo xataa qaar badan oo dhakhaatiirta daweynaysay kamid ah ku abuurmay dareen ah in ay adag tahay in cuday uu dhaawacan ka kaco maalintaas ayaa uu Saddam Hussein nidar ku galay hadii uu wiilkiisu bogsado in uu dhigiisa ku qori doono kitaabka Qur'aanka Kariimka ah Alla waa uu shaafiyay cuday oo markale ayaa uu isaga oo taam ah noloshiisii ku noqday sidaas awgeed madaxweyne Saddam Hussein madaxweynihii waqtigaasi ee Iraq waxa uu ku qasbanaaday in uu fuliyo nidirkii uu qaaday waxaa loo yeeray Abbas Shakir Jawdi oo ah farshaxan reer Iraq ahaa oo caan ahaa waxaana laga dalbaday in uu qoro kitaabkaas waxa la ii geeyay Saddam Hussein oo joogay isbitaalka Ibn Sina ee magaalada Baqdaad oo uu ku soo booqday inankiisa oo maalmo ka hor isku day dil oo kharijin ah lagu dhaawacay waxaanu iga dalbaday in aan dhigiisa ku qoro kitaab Qur'aan ah sidaas waxay yiri Abbas Shakir oo ah farshaxanka loo igmaday inuu kitaabkaasi qoro Abbas Shakir waxa uu sheegay in 2 sano oo shaqo aad u adag ahayd oo habeen iyo maalinba ah ay ku qaadatay dhameystirka kitaabkaas uu dhamaantii gacantiisa ku qoray isagoo oo adeegsanaya dhiga Saddam Hussein waxa uu sheegay ninkan farshaxanka ahi in shaqadaas uu ka qaaday indha daraan uu ilaa hadda qabo uu ka cabanayo dhinaca indhaha 2 sano kadib waxaa kitaabkan lagu soo bandhigay xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka waa madxafka weyn ee Umul Qura ee waddankaasi Iraq 605 bog
oo waraaqaha xajmigoodu dhexdhexaadka yahay ayaa noqday kitaabkan uu Qur'aanku ku dhamaa oo uu sheegay in uu ka koobnaa 306 kun oo eri oo uu ku dhameeyay 72 litir oo dhiiggii Saddam Xuseen ah. Isagoo arrintaas ka hadlaya waxa uu yiri ninkan farshaxanka ah, "Hawl fudud ma aanay ahayn, dhiiggu aad ayuu u adkaa oo si fudud khad wax loogu qoro uma uu noqon karin. Sidaas awgeed, waxaa talay la igu siiyay in aan ku daro dhibca ah glucose si uu u furfurmo." Fikirkaas waa uu guuleystay. Sidaasna waa inoogu suurto gashay inuu dhiiggaasi ku qorno kitaabka Qur'aanka. Sidaas waxa yiri Cabbaas Shaakir oo iminka ku nool dalka Urdun. Waxaanu intaa ku sii daray, "Markii qoraaradii koowaad ee dhiigga Saddam Xuseen ah la ii keenay ee aan ku qoray qayb ka mid ah kitaabka, waxaa la iga dalbaday in aan u dhiibo guddi gaar ah oo uu Saddam u magacaabay hawsha dhammaystirka kitaabkan. Guddidaasi waxa ay kitaabkan u geysay xeeldheerayaal hubiya in dhiiggan uu kitaabka ku qoran yahay uu awood u leeyahay in muddo dheer uu adkaysto oo ku sii qornaado warqadda si loo hubiyo in aanu sannado kadib iska tirtirmin." Cabbaas waxa uu sheegay markii la hubiyey arrintan in la amray in uu sii wado qoraalka, isagoo ka hadlaya qaabkii dhiigga loogu keeni jirayna, wuxuu yidhi, "Mar kasta oo uu iga dhammaado kaydka dhiigga ee la ii keeno, waxa aan dalban jiray dhiig kale, waxaana la ii keeni jiray xidhmooyin dhiig ah oo ay dusha sare kaga qoran tahay calaamadda isbitaalka Ibnu Sina. Marmarka qaar, dhowr maalmood ama xataa toddobaadyo ayaan sugi jiray in dhiigga la ii keeno, sababtuna waxay ahayd Saddam Xuseen oo marmar mashquulsanaa. Sidaas awgeed, aan dhiiggii laga soo shubi karin." Sidaas ayuu sheegay Shaakir oo intaas ku daray muddadii uu hawshaas waday in baasaboorka laga qaaday si loo xaqiijiyo in muddada uu hawshaas gacanta ku hayo aanu dalka ka bixi karin. Dhinaca kalena, xaaska farshaxankan Shaakir ayaa sheegtay in ay argagax ku abuurtay in odaygeedu uu dhiig bini aadam wax ku qoriyo. "Waan jiri dhucoon jiray marka aan tallaagada furo ee ay ishaydu ku dhacdo qoraaradda uu ku jiro dhiigga madaxweyne Saddam Xuseen, naxdin ayaan gariiri jiray." Sidaas ayay tidhi xaaska ninkan farshaxanka ah. Shaakir doodo badan ayuu kitaabkani ka dhex abuuray dadka carbeed. Qaar badan ayaa u arkay in ay tahay geesinimo uu muujiyey Saddam Xuseen, halka kuwo badan oo kalena u arkayeen in ay tahay axmaqnimo. Sida oo kale, waxa uu kitaabkani khilaaf ka dhex abuuray culimada diinta Islaamka oo kuwo badani waqtigaasi ay sheegeen in maadaama uu aanu dhiiggu daahir ahayn, in ay xaaraan tahay in sidan looga faa'iidaysto iyo in kitaabka Qur'aanka Kariimka ah lagu qoro. Markii Ciraaq uu Mareykanku qabsaday, kooxihii mucaaradka kala aragtida duwan ahaa iyo dadweynihii u cadhaysnaa xukunka Saddam Xuseen waxa ay bilaabeen in ay burburiyaan wax kasta oo ay u arkaan in uu xidhiidh si uun ula yeelanayo Saddam Xuseen ama xukunkii uu hoggaaminayay. Inkasta oo ay jireen codad diidan, burburintaas oo ay u arkayeen taariikh uu dalku leeyahay oo haddii ay fiican tahay iyo haddii ay xun tahayba ay qasab tahay in la kaydiyo, iyo kuwa Saddam u arkayey halyay dalka dhisay oo ay tahay in riyaadadkiisa la ilaaliyo, haddana waxaa xoog batay kooxihii burburinta. Nasiibkuse waxa uu keenay in Sheikh Axmed Samraay uu kitaabkan dhiigga Saddam Xuseen lagu qoray uu qaado oo intii amnigu xumaa uu guryo ku qariyo, markii dambena dhigo qaybta kaydka ee Masjid Ummul Qura. Waxaa la sheegaa in kitaabkan la dhigay qol dhulka hoostiisa ah oo uu masaajid ku lahaa, loona sameeyey 3 albaab oo kala dambeeya, mid kastana furayaashiisa cid gaar ah loo dhiibay. Tusaale ahaan, Sheikh Samraay hal albaab ayuu furihiisa hayaa, taliyaha biliiska ee magaaladuna furaha albaab kale ayuu hayaa. Furaha saddexaadna waxaa haya cid la qariyey ilaa hadda. Waxaa sidaas loo yeelay in la raali geliyo dadka diidan raadadka Saddam Xuseen oo loo tusayo in kitaabkaas aan la arki doonin, iyo dadka halyeyga u arkayey oo loo tusayo in kitaabkaas meel ilaashan la dhigay. Sidoo kale waxaa laga ilaalinayaa dadka jecel iibsiga iyo kaydsiga aathaarta ama raadadka qadiimiga ah. Waxaa la qiyaasayaa in haddii kitaabkan iib loo dhigo in la siisan doono lacago malaayiin doolar ah, maadaama oo uu yahay raadka kaliya ee laga hayo wax ka mid ah jidhkii madaxweyne Saddam Xuseen oo dhiiggiisa ah. Cabbaas Shaakir oo ah nin duq ah, waxa uu sheegay mushaharkiisa kasakow markii uu kitaabkan dhameeyey in la siiyo abaalmarin lacageed oo markaas u dhignayd $3,000 Mareykanka ah. Mawduucaasina halkaas haynoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.